دمان تين هذا يعني كنا علينا يا في هذا اللي كنا علينا سدوا فينا يا دنيا رضا يوقفك كوميد كورات بل كنا علينا يا ما هذا علم تاسو إلى تواجد كين عسومتي عسومتي تاسو معنى يا روحا ورابان نمت أجعل هذا هنا مقلة نكون نقولين يا نسرقنا هو سنمان ومشان تجينا صور اكتان وجودي صور اكتان وانا شاكر مقولين في اساس اللي يجي هذا البلوغ جاي من في فصوع تهي ان جوري ان هي هي الباب في الكوري هي مروه باين نسوي معنو مروه باين حكو داوي في طلع شو دارت ها هي اخو صوت اكتان هاي مستنى متجي محاكو إلى هذا سكرنا ما هنا وها مرت أن نبتنا جوري نتوكل deegaan ka aha ay tahay in aan iska sharno inagoo aan cidna dhibaateynaynin cidna cadaawad u haynin cidna aan maaragta fiixaynin in aad ogaataan doorka aa ku leedihiinna aa ka qaadataan mar haddii dowlad la dhiso dowladdu xilli ay leedahay ama 4 sano ha noqoto ama 5 sano ha noqoto xilligaa hadduu dhammaado haddana waa la tartan tartankaasina ceebna maaha dembina maaha nin wax la duminayana maaha waa maqlaa wararka meelaha la wadwado oo laleeyahay waa la soo duulay iyo waxbaa la duminaya wax la duminayana ma jiraan wax la weerarayana ma jiraan wax la dhibaatayna ma jiraan waxa weeye in tartiib iyadoo walaalo la yahay oo gacmaha lay fayso la tartamo qofkii doorashada ku guulaystaana uu hogaamiyo jubbaland oo sida ay hadda tahay si ka duwan uu hogaamiyo kulligeen waynu wada aragnaa xaaladda aynu maanta ku jirro waa run xoogaa yaroo amni aynu haysanaa intan yare 8 kilomitra laakiin deegaankii ballaadhnaa waa maqayd waan wada xusuusannahay deegaankii ballaadhnaa maxaan ku ihahaa dadkani ka soo jeeday in maanta uusan gacanta ku jirin intiisa badan intanin hadda inay tagta ay ku adag tahay waa run amni baan haysanaa iyo nabad inta yare aynu joogno laakiin wiilasha iyo caruurta halka joogta wax ku baranaya waxa ay barashada iyo nabadda ay haystaan caruurta degmada badhaadhe joogta ama degmada xagar joogta ama buaale joogta ama jabaame joogta xaq bay u leeyihiin inay taasoo kale helaan ma aha inaan dhahno nabad baan haysanaa oo intan ku ekaano caruurteenni iyo dadkeenni qaybo ka midana ay ku dhex jiraan maamulo kale iyo weliba falsafada kale oo innaga teenna aan isu dhowey sababtaa wiilka halkan jooga iskuulka markuu ka soo baxo kii dhiggiisa ahay birta wada shaqaynayaan waxaa laga yaabaa in la baraya sida dadka loo dilo iyo sida dadka loo qabo kanna waxaa la baraya sida dadka loo daweeyo oo dadka loo horumariyo sidee isula jaanqaadayaan hers innagu marka xageen kaga aadaynaa jiilkaa soo socda midna uu dadka daweynahayo oo uu dadka waxbarahayo oo uu dadka hagaajinhayo midna uu dadka sida loo dilo loo qarxiyo baranhayo siday isu qaadan doonaan berit annaga ina saaranta inaan xalka keeno maamulkeenna hadda inoo jooga ugu dadaalay meel fiican buu wax soo gaarsiiyey laakiin hadda waqtigu ka dhammaaday waa la tartami haddii lasoo celiyana waa inuu sii hogaamin haddii lasoo celin waayana ciddii kale meesha qabad ayaa maamulaysa maamul oo dhan baana saar intaa wax ka badan wax wadaa ma jiro qolada timid ee hadda xildoonka ah ama maxaanku dhaa murashaxiintaay intaa wax ka badan ma keeni karaan kuwa sii jooga ee hadda meesha joogaana intaa wax ka duwan ma keeni karaan albaab lama xidhan karo dad lama caburin karo dad lama dhibaateyn karo dad loo diidi karaa inay waxa ay rabaan sheegtaan ama ay u tartamaanna ma jirto meeshii baynu nahay walaalaan nahay gacmahaynu soo wada haysanaa innagoo doorashada ku ilsirna waxaa laga yaabaa anigu inaan musharaxahay waxaa laga yaabaa in ugaasku i taageero waxaa laga yaabaa in cabdiraxmaan iga soo horjeedo laakiin walaalaan nahay haddana ma diidanin ma dagaalsanin shaaha wada cabaynaa hal saxan baa wax ku wada cunaynaa marka la codaynaynaba meeshuu rabaha u codaya marka codku dhammaadana risaltiga soo baxaan wada qaadanayna
intaa waxaan ahayn oo meesha yaallaana ma jirin. Marka ujeeddada ugu ballaaran oo idinku yeedhay waxa weeye inaan anigu idiin sheego ujeeddadayda iyo waxa aanu socdo oo aynan idinku noqonin maqal. waxaan u baahanahay taageeradinahay maxaanku idhaahdaa garab istaagiina, waxaan u baahanahay maxaanku idhaahdaa inaad doorka aad ku leedihiin ka qaadatiin. taasaan u baahan. taasaan marka aan u wada soconaa, taasaanan isugu kiin yeeray. intaa marka laga tago annagu murashaxiin baan nahay, anugu murashax baan nahay, dad nabad u socdaana, dad dhibaato u socda. min waad ogeydeen airportka markii dadka loo diiday airportkan kasoo lugeeyo magaalada ku weyn, dhibaatona uma arkayn. anoo ogahay inay khalad tahay, laakiin dhibaato uma arkin. waa aqballay, waanan u hoggaansan, waa la isbaarayaa baa layidhi, waa u hoggaansan, waa nimidu halkan aan degannahay. wax dhiba oo aan wadnaa ma jirto. waa maqalaa shirarka la qabanayo, odayaashu ay qabanayaan, maamulku qabanayo. maanta ugu dambeysa ka socday hadh wanaag oo dhammaantiis ah tahdiid iyo cagajublayd iyo hanjabaad iyo cabaad iyo kaylo iyo maxaanku idhaahdaa waxaan la garanayn wuxuu yahay oo aad mooddo dad maxaanku idhaahdaa baqanaya inay yihiin. baqadinta intay iska daayaan qolada maamulka joogta, doorashada ha aadaan, doorasho xalaala inta la qabto, doorashada ha la aada, ha lagu kalsoonaado. in maalin walba inta hoteelka lagu qabtay waana lagu soo duulay, waana saasaana la yeelayaa. waxaas waa dadnimo xumo, aadi waxba liita waa. in amniga la khalkhal geliyo oo la dhibaateeyo oo mushkilad laga abuuro iyagaa abuuraya. odayaashiina meeshaan fadhiya waad ka qayb gashaan shirarkaas, waa inaa u sheegtiin amni xumada waxa abuuraya waa in aada wax laga qabtaa. amni xumada musharaxiintu ma abuurayaan, waa taagan yihiin. musharax baa nahay bay leeyihin. musharaxnimadu ma dembi ba? haddayna dembi ahayn waxa weeye waa in loo ogolaadaa. hadday dembi tahayna idinku noo sheega waxaa tidhahdaa waa dembi ah laga joog. haddayna dembi ahayn intaa wax ka badan qof yimid ma jira. qofka in lala tartamo diidan ee doorashada diidan qofkaasaa ka baqanaya doorashada. cagajuglayn iyo caburin iyo cabsigelin iyo tahdiid iyo qarax baan dhigayaa iyo qarax baan soo ururinayaa iyo miinaan meel gelinayaa waxaasi qof ay damqaysaa ma jirto. waa laga soo gudbay xilligaas, waxaa loo gudbay xilli dimuqraati ah oo labada qof ee isla socota qofku meeshuu rabo u codayna horumarkuna taasu ku jiraa. ma aqbalayno in la yidhaahdo qofkii hadlaba waa la tahdiidayaayo waa loo cagajuglaynayaa waa la cabsigelinayaa. ma aqbalayno saasoo tahay. ma aqbalayna amniga in wax loo dhibo. ma aqbalayna qof aan ka yeelaynaa ma jirto amniga in wax loo dhibo. waxaa la yidhi hasu geela ayada cunto cabaada. haddana amni darradii ayagaa abuuraaya, haddana amni darray ka qaylinaaya. qoladan ka qaylinaysa meesha ee hadh wanaag maanta ka qaylinaysa ee maxaanku idhaahdaa ka hadlaysa waxaan jiri ee cagajuglaynta wada waxa aad sheegaysaan waa maqalaan. qof idinka yeelayana ma jirto, qof aad u sheegaysaanna ma jirto. dadkoo dhanna waa idinka warqabaa. shacabka jubbaland waa isbedel doon, kulligiis waa isbedel doon. 99 hadday ciidamada yihiin iyo hadday shacabka yihiin iyo haddii ay yihiin maxaanku idhaahdaa siyaasiyiinta iyo hadday guda iyo dibadba joogaan waa isbedel doon. codkaa lagu kala baxaya, codkaa la yiraahdo. intaa wixii ka sokeeya waxa weeye amniga ha la wada ilaaliyo. amnigu dhinac keliya lagama ilaalin karo, amniga ha la wada ilaaliyo. annagu dhinaceenna waa u hoggaansamaynaa amniga, waa taageeraynaa, waa garab istaagaynaa. askarta iyo wiilasha qoryaha wata ee weliba duruuftu hayso waa ku ixtiraamaynaa shaqaday hayaan. maanta magaalada Kismaayo dadka ugu liita ugu nolosan waa askarta. ognahay inaan guryaha laga karayni guri kiraa markuu qofku u yimaadee la yidhaahdo askari baan ahay in la yidhaha guriga kaama karayna. waxaan ognahay kuwo badan inay xaasaskoodii kala tageen duruufta nololeed daraaddeed. waxaan ka warhaynaa kuwo daasad caanaa u xiran waan ka warhaynaa. annaga waxaan rabnaa kuwa inay noloshaa ka baxaan oo nolol qiimo leh oo macno leh oo maxaanku idhaahdaa adduunka ay kula jaanqaadaan inay maxaanku idhaahdaa la yimaadaan. mana lagu tahdiidi karo, mana lagu caburin karo,
من لو قاعد تقولين كم وضياشة دقن بيلا حلبان نلا أتصوح ولا نيسان هل حلبان بيشيل هل قفا كم صدق إيه كان أنا بدك قارني أدون كمالي كنت تعمل تو عبسي وكلينو سياسة كشقيرة أنت كبقيا سياسة ما مملكة أنت كبلن بيوبه أنت حمر بن هذا وصو عروضي جرو بن هذا وصو عروضي قال قعيان هذا وصو عروضي باش بنت وصو عروضي وحنا مش شقيرة بدك عروض ما مملكة سياسة سياسة إيه هجامين بدك وباه هي إيه إن الباب هذا لوفر أفر كيلومتر إلو أروري وما باهني وحباي الدون كوردن يرب إيه نورد أمريكا إيه إيشيا إيه محنك ولا أستراليا دات كان إيه أنت قبل الله شبوين كسر عينه صدق مرو أباه هي وحن أباه هنا نقول كل اسمه هاي استبانت إيش ده الكلام إيش شيء جيو ونقول كديجا إنك دات كني كسر شيء ده سوالي مركز سوالي مركز شيء كلا بحبه أو حافظ بقى إيميل تكتب بس عشان لصير دي دي روح حافظ بقى إيميل تكتب أنت هن بيشا يكسر شيء ده ويان ماشى شدال كلام يهلك waxaa la rabaa shidaalkeena inaan ka faa'iideysto waxaa la rabaa dadkeena ugu nolol xun Soomaali marka la siiyega dadka joori ka yimid baa uu sii nolol xun iyo deegaanada waana dhulka baad roolka uu ceegaago oo maxaan ku jiraa baddu ay ceegaagto oo adduunka oo dhan uu barwaaqay waxaan rabnaa inaan dalkeena wax ka tiro la soo baxno gaarsiino Soomaalida kale aan ka faa'iideysano ee dadal baad ka xirotood dahab haysati dahabkaaga yaarka ay kugu weeyaan أنت أصلاً هو هذا كيف يصورون يا أضياش بقنت وجاسيدة أضياش صلادينها بل يرى المستقبل كلا لمن يوكين بل يرى المستقبل كلا لمن يوكين أنت هن حلمان نما وضع نقوم كرت وزيرنا وضع نقوم كرت شحات نقوم إنه ولان كرت شقي وباهن وحي وباهن تاي ورشديه يقولك يدريان كي يلوس عليه وباهن ما وباهن أمر ماتياس عم وشين ترى ونا حيسين الوهاي jeedinaya odayaashiina beeluhu xasoo xushaan dadka ay leeyihiin baarlamaanka u leeyihiin sida loo qaybiyay ama xar ha noqoto ama xaraan ha noqoto siday tahay aniga shaqadeena ma cidii wax leh waxa ay leedahay la timaado laakiin iska soo ururiya koox sida ari jar aniga dhabarka taaban iyo mid kala baxay adduunka meel ka jirtaan sababta waxaynu uga dhici karin waa sharci darro waa meel ka dhac beelaha lagu sameynayo waa meel ka dhac dimuqraadiyadda lagu sameynayo waa meel ka dhac lagu sameynayo maxaan ku idhaahdaa sinaanta iyo in loo sinaado hawla hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa walaalayaal soo dhawaada anigu murashax baan ahay murashax reer Jubbaland baan ahay murashax beeleed ama qoys ama xaafad gaar maahi murashax reer Jubbaland baan ahay idinkuna reer Jubbaland baa tihiin taageeradiinna iyo garab istaagiinna iyo inaad gurigiinna timaadaan oo aad ku afurtaan oo aad aragtaan oo ducaysaan insha allah khayrkaadahana waafajiya taasaan idinku yeeray